إلهي نور حق دراه إنو قد إيه هاتين ونهير هير سومالي لان ما أنت قاع وين باي نغي يرتي هسا هاتين نغون ما يسو قاع دي قداد وين وكلك يرتي نغون نما إنو سيدي حسن شيخ محمود كي مساجد دا كوا شي نغون نما إنو سيدي عبد الحاشيقي وكرسي قول رعي هسا هاتين دوان با وحوو يقع لباد ورغال علينا وطيو هري اللي يابن يهنو إلا سو توسي لأي هنا كومده دي كتيراني أي وحوو يلوحد كي يأيل كاكوسي أحضان أيه نودري دونا بعد ما أنت سايو حول دعاء ديارة السيدابة يقول صورتك الشيء إنه يعلي سوء وحوه يرهر سومالي إنه يعليان وهالك إيا حمار إنت أمر لك السيوه أي ديارة السيدابة يقول نغطو إتو بيوي أغيد وحوه يأني سومالي يأكل دحا يسوء وحوه يأن تقال دي بلما السيدابة أدويني سيدو أوكال السومالي لارينا أنا يسكو عنا إنا إتو بيوي أغيد وحكالو أي أغيد رادارك اللي قاها يو ديارة ده إنه يالي حق إيا حمار سيدابة يتبقى أغلان شوه يدي ستي سومالي مركي لو ديدين أي دوبي سكاك نغطة mid baan idin sheegayaa diyaaradda maanta ay saarayeen waxa weeye wixii halka ka noqday waxay doonaan baa ahaadaane alla kuuma daraade waxay ahay diyaarad shirkadeed leedahay diyaaradaha shacabkuna way ka duwan yihiin diyaaradaha kale oo xuduud iyo xad qabta iyo shuruuc bay leeyihiin sidaas ay markaa dub ugu noqotay maadaama aanay ogolaansho ka haysanin Soomaaliya oo hadeer toole maamuleysa hawadi Soomaaliland bal hadaba hawadi Soomaaliland maanta Soomaali si qaldan bay uga faa'iideysanaysa dad badan baa la yaabay maanta ay ama ka ku noqotay in halka ay xamar looga arimiyo hawada Soomaaliland mid baan idin sheegayaa hawada oo qulama ah waxyaabaad fara badan oo iskaga keen jiray baa jira dhangada maanta inagu dhacaysana waa dhangad waxa weeye ka xoog badan dhangada hal dhinac su'aalaha ku siinaya waxeeni iyo waxoodiba waa la inagu dhangadeenaya maanta magaceeni iyo magacoodiba iyaga adduunku waa qoonsan yahay iyagaana inagu dhangadeenaya sidoo kale hawadan dhexba loo hayay markii hore inta ay xukuumadda kulmiye joogtay hawadaasi wareegtay maantana si qaldan ayay uga faa'iideysanaysaa Soomaaliya waxa loo baahan yahay waxa la yiri bari soo hadaan ku cunay waayo waa ku ciideen waxa loo baahan yahay in la ciideeyo hawada maadaama ay si qaldan Soomaali uga faa'iideysanayso waa inay Soomaaliland nidaam kasta oo ay ku carqaladeyn karto hawada ay la timaado iyaduna haday noqoto waxa weyn ee diyaarada weerarto iyo haday noqoto in radar soo dhigato halka ay kala xidhiidho ay amar siiso inay noqdaan iyo aan talaabo kasta oo ay ku waxa weeyaan ku carqaladeyn karto hawada haday tahay tan iyo taxmarba inay waxa weeyaan talaabo kasta qaato iyaduna oo waxa weeye bariis uu ku cunay waayay ku ciideey ay kaga dhigto taasi waa qodob mid labaadna waa idin sheegaya hadii maanta diyaarad shiciba la celiyay oo waxa weeyaan shirkad leedahay bari ka maalinba waxa iman doonta diyaarad military helicopter baa halka laga soo degi doona iyadoo aan Soomaaliya awood u lahayn inay joojiso shuruucooda iyo nidaamkooda iyo raadaarkooda iyo waxooda ay ku hagaajiyaan iyo waxa soo dhana mid ka madax banaan ay halka iska soo duuli doonta barito halka ay ka soo degi doonta qaadan ka yeersiin doonaana waa la fajabis iyagu maanta way nagu yar dhufteen laakiin mid la fajabisa ayaan onana ku dhufan doonaa oo ka yeeri doonta reer Soomaaliland iyo dhaadistan ee wanaajistan waxa weeye wax kasta oo waxa weeyaan guuli waxa leedahay caqabado ka horeeya hadii aad caqabadaha iyo waxa weeyaan khataraha u bareenna guuleysan mayst guushu maanta u dhowdahay sanadka 2024 waa sanadka ictiraafka Soomaaliland hore waan idinku sheegay markuu dagaalkii la iscaano dhacay waxaan idinku yiri dagaalka halka ka dhacaya waa la inagu aqoonsan doonaa waxa weeyaan qadiyada Soomaaliland kor ayay u soo kacday dhawaana waxa weeyaan waxaad arki doontaan inagu adduunyada